بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال ايه مروين دعال لدى ادون كميل والبو ادك جوكتان كسور دوادة ورباهين تيني كبه هو دي ساوثن ميديا كوبريشن او لاسو قابي اس ام سي الابانا ادك هشان ورارك حقيقوين كاسياسة دا سرسبين ايسا ايجيس كافريكا ورد دك دك اه ايان ادين هينا هدي الهي اوكرا لنقضو عيدا مضي حارون هل كما فيجن هدا ايا للايي دمانتوت قضب كاسي سقا هوستكا حريق حركو تالا قبل كهيران او لغو مقعاب باردير سيديت ايه طوان كيلومتر اوچه دا قياستي مقالة دا بلد وين ايه حارون تا قبل كهيران او عيداما ملتاريغا ايه معوسلي اسوكو جرا اي جوغين هل كما فيغين الموستلوا بقول او اسكاري ايه ماشا سكو سوكنايد مركي اوغو ريسي غاري بوحا او كل كلمة او قرحا ايه لا نحنغا حرادا مركي غاريغا سيداسي لو نحنغا او رادا اي بحضي او ماركي سيا عرغا او وراري مركز كدبا الله دات إذا ماذا وحال لغا ديجي قار قرح الدلي قار لك معنى حبض اي دشي اي قار لقلقلي انت لقبطي لبريي حال نفر كما فيجين طبعا غاري او دقال ولا لتجي لببو يدود ايا كجري من الشدال من البيو هذا واي وحير كور وحان كو شيغاي وحان كو شيغاي ماهن اي شيكي اي ده اي قصورت هذا فيلا صوماليا بيج كيدو وكسعود ما ماهن هذا كفتن والله عيدا كور الله دي عرها صوبان ديغان وحاس عرها شيغان والي الله عيدا طبعاً غاري والا كهيست بويد با كجرتي شدالا بويد بيا كجرتي والا قلقلي قارنا قرح بابور كلوغو نفتايب على قد لي قارنا وحاوي الرصاص يعني قو بيني كرا يعني قو ربضان او رباهين اه ورنطا او نول بق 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 بين لما ربو عيدا كصوماليو دم بيسو كجرين ملو تريغا يمعو سليدا لكن حواد لأيا او بدنا ماشا حوار لأيات أقول لهم ماذا حدا وكو شيء حوار لإن لقد ما يعال ربايان كلها قبل كإن لقد بركعي على ربا وبيقى سجين كإن لقد لو ريقى على ربا هدي لول كميلا لقب سنوية حوار لإن هو الله أرور صدي والله صد تشدي أنا ساسا شيء أما يقول نع أما يقول تعلو ما وقت آدمي رنت آدي أنعبين رنتو بني آدم كآد إي آد بي أنحبي سؤال حسن شيخ محمود هرطا عوضا لايفان لين هاي عجل دي ده معني موبايل ده دب قشادة انترنت كفول هالنقضو عوضا تليفان ده انفورينا انك معني دود ده انهب ده صعوطة حسن شيخ محمود مركا يدماتو دود دي ددوينة اللي يري اذينك ددوينهو اذينك كفل علين دونا انو مهد لايه عوضا تلفون هذا إذن كهادلي دانا دود دان مركا ينور دما توه سجينا دود النتيجة ده مركا سود دقيس تان مركا اسكتيم تلفون كان إذن فرينا دود ما أهيت سكسسفول مسمى أهين دل إيدبات أنا وقت كوا فرينا دل إيدبات هدي لا يراد مركا إيتهاي مركا لما يستان مركا اسكتيم أنا سجلينا تلفون كان واسود دقينا هذا بسيط قرر لمبر كيجي ever ever أفر هل todobo lih shan labo shan markale ever ever afar hal todobo lih shan labo shan todobo labo saddex hal lambarkan hadda si qoro guul baa la sheegana macuuslay way guuleysatay ciidankeen uu guuleystay uu leeyahay xasan sheekh hadda live ku jira live hadduu ku jira maxaa guula ciidankan waa la leeyay mo kaadu guusha maxay tahay hadda lagu tukaday
meedkii qoyan bay qaar la qalqalay bay wiilashii Soomaaliyeed geesiinta aha qaar hadda la bireeyay qaar hadda qarax lagu dilay qaar 200 oo askari hadaysan ka badnaynba halka ma fiigin maxay taa marka guusha sheeganeysa Xasan Sheekow maxaa dadka beenta ugu sheegaysa ha waa guuleysanay halkaasan gaarnay maxaa loo leey u dhiga wallahi waa u dhigi kartaan ar arka la dawaka xerada waka waxa laha bar dheer laha 18 km ay u jirtaa balad weyn inagu beeni dhe ar Xasan Sheek arka hadlo gul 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 xagee taala ilmaab hadda agoon noqday haddaba macnahi dad la qalqalay askarti haddaba la laayay way wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya kan wasiirka ka ah oo ay ku shaqeeystaan beesha caalamka culaysay sar dawladda Xasan su'aal la weydiiyey maanta ku xigeenka qaramada midoobay saddex su'aal la weydiiyey saddexda waxa la yiri koow maxaa guulo aad gaadheen labo ciidanka la leenay waay saddex saadkiini iyo wixiina waa macni oo dhameystiran yaa say ku dhacday in ciidamada la laayo hadda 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 awada marka aniga suudha soo xiran doona cawada waa habeenka dadweynaha kanaalkan dadweynaha iska leh cawada cawada waxaan rabnaa qof walba ra'yigiisa doodan markay dhamaato inuu dhiibto ma ka jawaabeen su'aalihii qaramada midoobay ay weydiisay no more jawaab ma hayaan maxay ku jawaabayaan maxay ku jawaabaan wasaaradda gaashaandhigga shidaalkii waa la boobay anaa hadda kuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga saadkii waa la boobay sahaydii ciidanka waa la kala qaatay waa la boobay shalay dhufays ma la isugu jirna wasaaradda gaashaandhigga haadhe qabiil qabiil Xasan Sheek Maxamuud kuu keenay qabiil qabiil ma gelinino ciidanka wasaaradda gaashaandhigga shidaalkii yaalay waa la bililqaystay baabuurtii waa la gadanayaa Turkiga uu keenay beec waay bi lacag hadda haysatid waa gadan kartaa rinji kala lagu buufin adaa iska leh warro ani runaan kuu sheegaya waay rasaastii waa la gatay saadkii cuntada briiskii iyo kalluunkii ciidanka loogu talagalay iyo irsaaqadii already waa la gatay waxyaalaha male waa lagu kala tagay kombiyuutaradii oo proofta ahaa Turkiga iyo Ingiriiska ay keeneen siiba Turkiga Xasan Sheek Maxamuud xaaskiisa qaadatay madaxweynaha marwadiisi marwada koobaad ee dalka laba marwo qaba Sacdiye inuu macni hadda furay moogi qudbusareed uu ku qabaa la sheegi jiray midna wayba dhimatayba marka laakiin xaaska madaxweynaha qaadatay kombiyuutaradii oo wasaaradda gaashaandhigga miisaskii xaaska madaxweynaha qaadatay hadda ma fahmaysaa marka macni waa dal noocaas noqday waay ani waxaan ku sheegay waa wax macni 99% ah oo macnihi aan dood ka imaanaynin waa bini aadan inta wax hubiyo soo hubiyo haye bal meel igu sheeg magaaladii bulaacaday noqotay dood wadaaga la qabanaa leey biya la dhex fadhiya masaakiinta marka ani hadda marka waxaan u soo galay ugu dambeyntii ciidamadii Soomaaliya wax yar ka hor baa la laayay meel beledweyne u jirta 18 km inta baabuur qaraxa la geliyey xero macawisleyda iyo ciidamada militariga ay joogaan halka ma fiigin markii baabuurka la geliyeyna waa loo daatay culimada lugaysa way u daateen markay u daateen intii qaraxa ka badbaaday rasaas ayaa lagu dilay qaybta kalena waa la qabtay sidii doorada oo kale loo qalay ama digaagada doorada Soomaalida qaar caybay u taqaanaa baajaday u yaqaanaan laakiin sidii digaaga ama doorada oo kale loo qalqalay ciidamada iyagoo lama filaan ku jira jawi degan ayaa gaadi la geliyay markay wareereen waa loo daatay nolosha lagu qabtay qaar waa la qalay shabaabka marka waxay la soo baxeen hadda in kii dhaawaca aysan macni dhaafin
waagii hore dhaawaca moogta way qaadi jireen dawo iyo maxaa dhib i geliyey dhaawaca way qalayaan dhaawaca way dhammaystirayaan sidii dooro oo kale u qaleen marka madaxweynaha soomaaliya caruurtiisa ma u diraya furinta dagaalka galow ku leeyahay afkaba kutukadaa sheega oo isku jufa ay yihiin been baa sheegaysaa buu yidhi annaga xabadaa jirkeenna ku yaal adiga cunugaagaad u xidhay buu yidhi kalluunka soomaaliya xaraashkiisi ma arkaysa gabadhaada diyaarada ku qaaday talyaanigaa geysu yidhi annagana caruurteena safka hore ay ku jiraan xabadana way nagu yaalyaal been baa sheegaysaa buu yidhi xasan gurgurte fulay baa tahay annagaa fulay nagu tilmaamaysaa waxaa yidhi kaba ku tukadee sheekh yuusuf sheekh ciise kaba ku tukadaa lahaa hadda ma fahmaysaa isagaa yidhi ani ma dhihin marka meeshaasi waa lagu kala baxay doodan soo dhamaysta ummadda soomaaliyeeday waanu ballannay dooda 9 daqiiqay siiyeen 9 daqiiqa hadda almost 30 daqiiqo way baxday saacad iyo bar bay u gooyeen saacad baa u dhiman ha soo boodboodaanu ha soo niiniikiyaanu 9 iyo barka markay yurubta galbeed tahay geeska afrikana ay tahay 10 iyo barka oo xilliga jiifka la isu diyaarinayo macalinka lugeeya kow facebooka markaas oo noo ballan ah waxaa weeye markaasi ayaan dood qabanaynaa taleefanada furan anigu war badan iguma jiro adinka dadweynaha reaction ka dhiibaya marka adinka dadweynaha ayaa reaction ka dhiibaya dooda sidii macnihii loogu talagalay dadweynuhu macnihii ma loo qabtay mise been baa laysu sheegay adinkaa sheegay aqoonyahan cabdiraxmaan waa gobolka hiiraan ha gobolka hiiraan waay meeshaan ku sheegay beledweyne meel 18 kilomitir u jirta waay oo la yidhaahdo baardheer maa lahaa way ku be-een ciidankii qaranka iyo macuusley wixii meesha joogay geb xawaadle daraaduu diiday inta loo tegay baa lagu yidhi saaxiibow aan isku darsanno aniga la igu darsami maayuu yidhi dagaalka waa laygu khayaanay gooniyan u dagaalami difaacu xidhay duulaan waa lagu soo qaaday ciidamadii gorgor baa laga adeejiyey waa tii hubka iyo tuuta ay qabteen aan soo bandhignay iyaguna ay soo bandhigeen hawaadle inuu ka qaxaa la rabaa sidii 93 gobolka hiiraan anigu waxba idin qarin maayo waa loo showray hubaa loo urursaday shabaabka gafuurka duubanna waxa weeye waa habar gidir baa hogaamisa waxa weeye mahad salaadna wuu isla shaqaystaan nisa weeye waxaa go-aan lagu gaaray digil iyo mirifle brobagandaha lagu sii furo brobagandahu hadday wax looga qaadi waayo rajo badan ma le 100,000 oo Itoobiyaana soo socota iyo 100,000 oo raxweyn ah hadda 2,000 ayaa hadda beledoogle ay furugow maantay garoonka milatariga oo raxweyna la geeyey tababarka loo furay ee ma arkayse jigjiga iyo dhulkan isbuurka ciidamada Itoobiyaanka waa la yaaban yahay war waxaan xaggey u socdaan caradaana la leeyahay 6 gobol ay u soo socdaan rajo kama leh cabsi baa haysa marka jiin webi la-aantiis ma noolaan karno waxayna doonayaan inay hiiraan wallaahi xawaadle in la barkiciyaal rabaa iga qor aniga tanna qayb bay ka tahay waaye marka caaway noo tahay waa idin salaamayaa intii xaqdarro ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto naagtii laga dhintay ilaahay garoobnimadeeda ma arkay samiri iimaan cunugii agoonka ilaahay ha koriyo yatiinta xataa gabdhaha qaar askar waaye inay caruur leeyihin laga yaabaa ay ka tageen ma arkaysa iyagana ilaahay ha u naxariisto ilmihiina ilaahay ma arkaysa ha caawiyo waxa weeye ciidankii waa la laayay marka doodaan hadda meeshaan way ka socotaa lagu leeyahay waa wax kama jiraan waay waa wax kama jiraan doodu waa wax kama jiraan waay haddii run la sheegayo guul baa la gaaray ma la leeyahay guusha la gaarayo maxay tahay ciidankii haddaba la laayay ha waaye meeshaan waxaa leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa saadiq cabdikariin xaaji ibraahim oo horay golaha shacabka ugu matalayay jufo hoosaadka madaxweynaha balse doorashadii dadbanayd soo waayay kursigiisii una sadaq u yahay madaxweynuhu u magacaabay madaxa wada xaajoodka ganacsiga ururka ganacsiga adduunka ee Soomaaliya WT O sida aan horay u sheegnay January 2023-kaas yeeshee wareegtada oo xilligaasi la qariyay ayaan hadda helnay
ساسالي مدحويني صدقيسي جناسي ادوك صومالي وفقعبي مرقبنيسي مر يا باشا معني نوال ما اقولك والدولة عن داخل هالفامل والويل كده ويا هالفامل لما ضيق الدولة دار باشا ما بركة درا مس باشا وي لما توي قرطي ما امير با ما ارمان با ما ايجر با وحبا مالي ميا باشا ما امير با ما وحبا مالي عب انا مالو قلا عنق من نقض عب وتقنان هسه مركه ما اركيسه معنيه عنق او كدينتو عب الله سميا سي انا لو عب انا مالو وحان دولت ما دولت فاميلي ديخ كويس مر صديقه مر او ادغو مرنا صدقاغا مر غبا دادا مر ويلكاغا مر ويلكاغا تو كومولايسناي مرتي اد قبطي مرتي ا كومولايسناي تي قد بصيرده كل دولت دان حقي وصوتا انا هران وشيغ تلا ابغال حتى دي سومالي لو دقي لها waxa weey waxba Soomaali way badbaadin lana abgaal taladiisu ma aan sidaan dalka in loo galo imaraad in loo dhiibo abgaal taladiisu ma aan in bool ay noqoto xamar abgaal tala abgaal maan marka walaaliyaal magaalada Muqdishana qaraxi ugu weyn hadaan ku sheegay ayaa ku soo wajahan saddex isbuuc gudooda eebe waxaan barayna afkeena inuu umada ku badbaadiyo waliba 4 kilometir oo kwadrata in uu gooya loogu tala galay qaraxaasi guri daarood buu ku jiraa guri daarood la taabsaday oo saybiyaan ku yaal iyo dhigaas hadda ku jira marka way idii salaamayna waa inoo hadhow 10 iyo bar saacadda geeska afrika markay tahay caawa taleefannada inoo furan reaction dadweynow idinka ka dhiibi doona daqiiqada aad haysataan waxa weeye hal daqiiqo ugu badnaan daqiiqad iyo bad marka soo qabsatid waxa leedahay بسم الله السلام عليكم مقعيق واساس هبل ام هبل دود دا ساسي ساس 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 ياهايد اما دود دا واتاقر سنهي قول بي كل ماتي هادا دفاعي سيد مجديد يا دا كسو هر جديد لابضا بميشان لو مدي دا تلايفا كوفري واينا عوضا عيدا كيوال اللاي لو بقولا اسكري او كبدا هل كما فيقين طبعا قاري والا كحايستي قار والا قلقل عيدا كا باور قرحي لقليي قارنا وحاوهي رصاصة لقول لايي بويد با كجرت بيئة iy booyad shidaal ah salaamaad wixii ku soo kordha way isla joognaa dardaarankeena waxa weey amalkana ilaahay dartiisa u qabo maxay yeelay midkaad u amal falaysa daraadi ebe uu arkaya saaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkan iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siine ciidanka uu naftiina badbaadsada markalaan idin ku celinaa qoraalna waa idin ku sheegaa afna waa idin ku sheegaa waa idin dig war naftiina badbaadsada ciidanka hadda jooga lama rabo ciidan cusub walla abuuri doona meeshan laga doonaya warheedna war maqla warheedna dhageysta na dhageysta anaga idin ka naxayna beenta meeshaas lagu hayo had dhageysanina in la idin laaya la raba 2400 baad u dhamaanaysan iyo 2022 ilaahu marqaati ma ka tahay inaan u sheegay macnaheeda xaqiiqada jirta oo mar walbana si isdaba jooga xaqiiqadaasi ay u soo baxayso firdaws